iyadoo doorashada guud ee dalkani Kenya lagu wado inay dhacdo 8 bisha 8 ee soo aadan ee sanadan 2017 ayaa guud ahaan dalkani Kenya gaar ahaan gobolkan waqooyi bari waxa muddooyinkii dambe ka socday olole dhanka doorashada oo shakhsiyaadka isugu jira rag iyo dumar oo u tartamaya kuraasta kala duwan ay kula kulmayeen bulshada ku dhaqan gobolkan waqooyi bari. goobaha sida weyn looga dareemayo ololaha doorashada ayaa waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Garissa County iyadoo kuraas kala duwan loo tartamayo. kuraasta loo tartamaya waxaa ka mid ah kursiga haweenka iyadoo markaas dhowr dumar ay u tartamayaan. shakhsiyaadka kursigan u tartamaya dhanka dumarka waxaa ka mid ah Faadimo Kinsi Abbas oo muddooyinkii u dambeysay booqashooyin ku maraysay qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedkan Garissa County iyadoo kulamo la qaadanaysay qaybaha kala duwan ee bulshada. Faadimo Kinsi ayaa waxay noqotay gabadha kaliya ee si guud u ololeynaysa iyadoo markaasi aan wax qabiil amaba sidoo kale nin jeclaysi amaba shakhsi jeclaysi aysan soo jiidanaynin sidoo kale tan si guud hadii ay ku guulaysato kursigan ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka kala duwan ee haysta bulshada gaar ahaan dumarka iyo waliba dhalinyarada. Faadimo Kinsi ayaa xilligan waxay tahay gabadha kaliya ee hoggaanka u haysa ololaha dhanka doorashada iyadoo in badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan county-gan Garissa ama dowlad goboleedkan Garissa ay si weyn u soo jiidatay. Faadimo ayaa waxa markaasi halkudhig ka dhigatay inay wax qabad horaan qabatay haatan ay tahay qof wax qabanaysa iyadoo bulshada ay si weyn oo la dhaceen ololaheeda dhanka doorashada. haddaba qaar kamid ah booqashooyinka ay ku tagtay deegaamada Dadaab iyo Faafi halkaana kula kulantay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyadoo la hadlaysa boqolaal qof waxa hadaladeedii kamid ah. waxaan raadinayo waa mas'uuliyadna aad iyo aad bay u istahay khaasatan dumar baan u nahay dumarnimadayna waa inaan ogolaanaa. waxaan rabaa inaan idhaho kursigan aan u socdo oo raadinayo hadduu shariyo ilaahay inuu dhinaciga mariyo hadduu khayr yaman ilaahay inuu ii fududeeyo. hadda kalixnaahe markaan soo galo sifaan tolkayga ugu soo shaqeeya maxaa dhe kursigan inaan ku dilan ku wada nasteexanaan rabnaa inaan kulligayn aan wax ku qabsanaan rabnaa. kursi ani kaligay leeyo maaha waa liidada leeyahaa Soomaali weyn baa ila leh gaar iyo muslimka Garissa County ku nool baa ila leh. kursigan qabiil ma laha waa kursi dumar waa kursi loogu talagalay dumarka iyo gabdhaha in wax u soo qabto waa kursi loogu talagalay dhalinta in wax u soo qabto waa kursi loogu talagalay dadka culyaanta in wax u soo qabtaan waa kursi ku soo baxay markii nafaaskii baarlamaanka dumarka uu ku yaraaday Kenya. waa kursi aad u bilaaran banaanay iyo booray bardaale iyo abalaatiiro bukuurihiisa ka dhacay kursi ummadda Garissa County oo dhan ku nool inuu wax u qabto la rabo waayo kursiga kursi aad u culus waaye kuura kale haysiinina ilaahay ii barya ani aad waxaan uga sii jecelahay in ilaahay ii baryo maxaa ilaahay uma wax soo gelin kara ilaahay uma madaxnimada dadka siiya waana ku iimaan qabaa haddaan helo alxamdulillah haddaan waana rabbi caalamiin saan tolkayga horaan wax ugu qabanayo uma noogu qaban. waxaan rabaa wax yar inaan kursiganayto wuxuu inaan ii sheego kursigan waa kursi dhaqaale leh sidii soo taqaanin kolley reexaga dheere dadka qaxootiga hadday ka saynin dadka deegaanka way ka warhayaan soo ma aha. sidii afta maxaa lagu qabtaa iskuullada lagu dhisaa isbitaallada lagu dhisaa fiida lagu bixiyaa waxyaalo fara badan baa lagu qabtaa. kursiga wax yar buu ka duwan yahay sidii kale wuxuu kaga duwan yahay kursigan inuu dumarka loogu gargaaro dhaqaaluhu leeyahay in dhalinta loogu gargaaro dhaqaaluhu leeyahay in ilmaha iskuulka rag iyo dumarba wax looga bixiyaa dhaqaaluhu leeyahay in curyaanta wax loogu qabto dhaqaaluhu leeyahay
gabar walaashay hadda ku jirta dhaqaalahaas ayadaa gacanta ku haysaa kollay markay kuula soo doonataan la xisaabtama doontiin laakiin anigu waan nii sheegahayaa sifaad u ogaatiin kursigan inayna fududaysaninoo gabdhaha taagan shaqdiinoo aad fiirisiin tii u qalanto oo horaan wax idiin soo qabatay oo wax qad leh oo maaragtay meeshay fadhiisato si fiican iniigu soo doodi inaad meesha geysatiin inayna qabiil aanan ku geysanin inaynan ku geysanin waa qooskayga inaynan ku geysanin waa saaxiibaday inaynan ku geysanin waa gabadhayda laakiin inaad ku geysatiin gabadhi ininka wax idiin soo qabani kursiganayto 47 gabar baa laga soo doorani Kenya Mandera gabar baa laga soo doorani Wajeer gabar baa laga soo doorani Gaarisna gabar baa laga soo doorani kursigan ha noqdo kursiga lagu faane oo Gaaris gabadhi ka soo gashay loogu faano wax qabadkeeda 5 sano ay ku jirto inuu noo noqdaan Roma inaan gadaal u dhaxno marno haddaan dumarnahno kursigan gadaal yaanu nurigo aniga waxaan la soo shaqeeya bulshada waxaan u malayni 15 sano baan bulshada u shaqeynayay oo meel ceel ka qodaayay oo biyihii ceelkaasaytoo maanta lagu weysaysan hayaayo ilmo la siisan hayaayo maaragtay xoolo la siisan hayaa isbitaalaan soo dhisay qoos markii la dhaho aniga waxaan ka soo jeedaa ijaara qoos markii la dhaho laakiin isbitaalka maanta dhiciso ku yaallo oo maamooyinka ku umurahayaan oo qalabka casriga yaallo ilaahay ka sokoo gabadhi samaysaanahay markaan isbitaalkaa dhisaay qoos ma fiirinin gabar Soomaaliyeed gabar reer Gaaris oo tolkeeda u maqan ayaan ahaa intaan bulshada ku jiro beerihii faafi iyo balambara iyo ijaara aan wax ka qabtay ilmihii iskuulka maanta fiiska looga bixiyey ayaa ani maanta kuuraha iirilahayaa qalabkii iskuulka aan geeya madoogaas iyo banaane ayaa ilmihii ku akhristeen maanta ay leeyihiin kinsiyaa ii geeyaan gabar Soomaaliyeed oo tolkeeda wax u soo qabataane hee inta gabaroo taagan haddii la helo hal ani i dheerayso kuuraha siiya ani haysiinin iskuulka gabdhaha faafi secondary la dhahaayo gabadhi dhistaanahay waana iskuulka ugu fiican maanta Gaarisa County waxaana nafsooda ilmo badan oo inta ka tagayaan oo iskuulada ka aqristaan inay jiraan ani waxaan leeyahay qabiil yaa lagu dooran aqoon ayaa lagu dooran saaxiibnimo wax tar iyo wax qabad in lagu doortaan walaali maadaama inta gabaroo taagan aan ari ku dheereeyo wax qabad oo 15 sano dhaqaale meelan ka keenayo idin keenayo wax idin qabanayo waxaan u malayni haddii maanta baarlamaanka sare ii geeyo dhaqaalii horaan aan keenayo kii dowladda ii soo dhiibtay laba jibaarkeeda inaan idinka wax idinku qaban waxaan rabaa inaan idiin sheego dumarka way rafaadsan yihiin waxa magaalada socdo oo fiis raadin waa habar waxa xafiisaha gel oo wiil gabar shaqo u raadin waa habar waxa amboolada banaanka la fadhido oo qutuublool raadin waa habar waxa kuuraha hayana waa hooyada maamooyinka kuurihiina u tashada gabadhi ininka nimitisho baarlamaanka geesta siday niigu mitiri siday wax inugu soo qaban laheed siday horaan wax inugu soo qabatay
gabadhi sidii horaanna wax idigu soo qabato haddana idiin soo qabani gabadhaasay tahay baarlamaanka geeska waxaan u malayni maanta waa lii jecel yahaa 5 sano hadday dhammaato baarlamaanka soo galana waxaa la arkaa sidan si ka daran in la ii jeclaadaa ani waxaan idiga codsanahayaa 5 sano idinka kurihiina igu geeya 5 kale anaa isgeyna baarlamaanka 5 kale ruux aan ka codsanay ma laha maxaa dhe haddaan shaqo idiin soo qabto waa un lagugu shubi soo maaha laakiin haddaan idiin soo qaban waayane waa lii tuuri soo saas maaha ega ani waxaan leeyahaa maadaama aan wax idiin soo qabto 5 sano baarlamaanka igeeya 5 kale anaa isgeyni insha allah waxaan ogsoona xagadheera arrimaha ugu dhib badan oo wiilasha quruxda badan oo meesha taagan dhiba hayso waa arrinta kibaandada wiilasha waxaa dhiba hayso soo arrinta kibaandada maaha habeen hore waxaan jooga meel lantan laga hayo doodka dhicisi shayga ugu hore oon culays iska saari rabo waa arrinta kibaandada waxaan rabaa inaan noqdo hashi gabar oo isu keeni ragga baarlamaanka ku soo guulaysta soo 6 meel lagama soo galahayo banaanay waxaa laga soo gali Lagdheera waxaa laga soo gali Baranbara waxaa laga soo gali Dadaab waxaa laga soo gali Faafi waxaa laga soo gali Ijaara iyo waxaa laga soo gali Tawshi waxaan rabaa inaan noqdo gabadha intay ragga isu keento ka hadasho arrinta dhibka kibaandada lagu hayso annagoodan fiirinin qoys sidii kibaandada markii la goynaayo reer gaarisnimo ah oonu goosanna oon mid ka ahaana inaanan isku kala qadqaadin arrimaha kibaandada waxaan baarlamaanka ka doodi sharciga adag oo loogu yeelo kibaandada annaga Kenyaan baan nahnaa soo maaha waxaan rabnaa waxa dadka kale la marinayo inay annagana la mariyaa ma aha annaka in lagu adkeeyaa wax walba sharci bedel culus oo kibaandada ku saabsan ayaan aniga keeni haddaan ku guulaysto baarlamaanka haddaan rabo aan kaligay ku noqdo laakiin 5 sano waan dagaali intaan dagaali karo ilaahay hadduu na gaarsiiyo insha allah waxaa kale aan rabaa inaan idiin sheego dhallinta maanta waa shaqo la'aan soo maaha shaqana tii xafiis lagaa qoray kelix maaha shaqo abuur ayaa jirtaa fara badan waxaan u malayni beerooyin baan ka soo shaqeeyo oo maamooyin ka soo shaqeeyeen oo dhaqaale aan ku siiyo qabsadaan lacagti ani liigu soo dhiibay inay dhaqaalaha beeraha gashadaanoo amboogadooda Nairobi ay geeyaan intay annaka Nairobi noogu imaan lahayd xagga dheer inay beeraha abuurtaan inay tacliin yar oo maaragta shaqayaha yaryar la samayni karo sidii electricity-ga aan meelaha maaragta polytechnics-ka iyo aan geeya maaragta kolejyaha Soomaalidu ku yaryahaa wixii loo xirahayo Soomaalidu ku yaryahaa wixii maaragta mashiimaha hagaajinaya Soomaalidu ku yaryahaa dhallintina waxaan leenahay waa shaqo la'aan waxaas waxaa keenahaya isbedel inaan keenno sifay wiilashayna shaqayaashaasayto ay u qaataan maxaa dhe maanta contracta lagu qaadanhayaa nololka la xirahayo maanta rag baa contract ku qaadanhaya hadday wiilasha bartaan oy contract ku qaataan oy lacag ka helaan khasaaro miya